السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارته ولا نجلا حري داي كنا صور دوادا وروحي نجسو قاري درك جوده سيد بدي سبع وهذا هنا كلاد كذا وثان تلفيش كيستار تي في حلوتي سجود وكل أيها مجرد هالجيسة ورك واحد لس عسين دون تهدو أبو قل عضو أني جوا فر حيال ضي حويرة قطب دور ورك يجو جود دور كرون لو حاكم دا xildhibaan maxamed caali intii macade oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay xadhig loo geystay eedeymo loo soo jeediyay intaba magaalada Hargeysa waxaa lagu caleeyay masaaray suldaan cusub oo kamid noqon doona salaadiinta jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burcona waxaa lagu caleeyay masaaray caaqil baashe xaati maxamed awad oo kamid noqon doona uqaasha Soomaaliland siyaasi Cabdi Naasir Axmed Haaji Aadan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa hambalyo iyo taageero u muujiyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Wasiirka beeraha Jubbaland ayaa sheegay in barakacyaasha ku nool Jubbaland dib u dejin loo samayn doono. dalka Zimbabwena waxaa la dhaariyay madaxweynaha cusub ee uu yeelan doono dalkaas dalka Sacuudiguna waxa uu markii ugu horeysay ogolaaday in mucaawimo la gaarsiiyo dalkaas Yemen intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga oo kooban faahfaahinta wararkan iyo warar kale oo xiiso leh intaynaan u gelin aan ku nasanno qadar xayeysiisa